qaar ka mid ah mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag iyo waliba madax dhaqameedka gobolka oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay magaalada Ceyri Gaabo ayaa si kulul ugu jawaabay madax dhaqameed iyo xubno kale oo maalintii shalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka sheegay in beeyada ugu badan ay leedahay degmada Ceelfweyne ee gobolka Sanaag waxayna sheegeen mulkiilayaashan iyo madax dhaqameedkani in beeyada ugu badan 90% laga leeyahay degmada Ceyri Gaabo sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen wakaaladda xabka iyo faleenka ee dhawaan madaxweyne Siilaayo magacaabay mas'uuliyiinteeda iyagoo sheegay in cid kasto horumar wada ay la shaqeyn doonaan waxana hadalladoodii kamid ahaa wadayaashii buru ka hadlay oo ka hadlay beeyada baana lagu yar halkan ka hadlay waxaan oran lahaa dadku haday waayeel yihiin oo media wax la marinayo waxana waa media caalamka oo dhan buu baa laga dhageysanayaa waa in wax run ah laga hadlaa beeyada gobolka Sanaag 90% degmada Ceyri Gaabo leh beeyadana anaga leh dadka sheeganaya waxba kama jiraan malaha mana ogolin wixii sharci darro ah lagu soo qaadana waxay u taalaa dawladda iyo maamulka wakaaladda xabka iyo faleenkana waanu soo dhaweynayna gacmo furan qalbi furan cid leh goyaan u galeyna dawladda iyo maamulka ay u taalaa waxa qolada imanaysa oo gaalada wada ayaa dhirta talaalaysa qalajinaysana waxaas wax jira maaha dhirta qalajinmayso annaga geynay haddii aanu geynina geedka sawirkiisu baa la qaadayay wax lagu mudayay iyo wax la yeelayay midnaba jirto beeyada annaga iska leh waxaan ku leeyahay bariga meesha la yiraahdo garad iyo wixii ka sii sheeya weynaynaa ciddii horumarin wada gaar ahaan barkhad iyo ciidankiisa kale anigu ka hadli maayay beeyada waxaan ahay anigu iyada dadkii lahaa raggii sheeganayay guran jiray ka ganacsan jiray weligoodba dad kale jidgooyaanu u gelaynaa ama beeyadaanu leenahay beenbeeshi ka sheegayaan ma laha beeyada gobolka Sanaag ama degmada Ceyri Gaabo waxa leh 15 beelood jiddeeduna waa dheerta mar haddiina waayeel iyo guurtinaha in wax beer abuura la sameeyo diinta islaamka waa ka badno عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقالة عرقابو.